waxa filay wasiirkaas wasiirku xigeenka ganacsiga oo kiyaalaha green card uu xidhan yahay oo waxa weyn dhulkii oo abaara uga dhigay isaga barwaaqo ee run ahaantii waxa wax aad iyo aad loola yaabo ah xaaladan uu guud ee dalku marayo inaan madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi aanu ka hadal ama aanu soo istaagin waayo shacabku maanta oo kale maaha maalintii madaxweynaha inuu muuqiisiyo maqalkiisa waayi lahayn laakiin waa maalintii madaxweynuhu shacabkiisa iyo bulshadiisa uu la dareen noqon lahaa weeyaan baaqa madaxweynaha u diray waxa weyn madaxweyne dalkii wuxuu kaaga baahayay inaad uga warbixiso xaaladan adag ee guracan ee qalafsan ee uu dalkii galay oo ah waxa weeyaan xaalad aad iyo aad iyo aad u adag oo ah xaalad degdeg ah taa markan ka imaado dhawaaqyada kala duwan ee ka soo baxaya Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga oo gudoomiyaha ah iyo wasiir ku xigeenka ganacsiga oo mooddo isaga ku dhisu dhawaaqa ka soo baxay inuu yahay mid ay shacabku aad iyo aad ay u la yaabeen oo ah inaan wax sixir barar ahayba aanu jirin wasiir waxaan ku leeyahay haddii adigu aad waxa weeyaan xaaladda ku jirta barwaaqo soo ranay tahay dadkii iyo dalkii aad wasiirka u ahayd wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u adag buu marayaa waxa filaya wasiirkaas wasiirku xigeenka ganacsiga oo kiyaalaha green card uu xidhan yahay waxa weeyaan dhulkii oo abaara uga dhigay isaga barwaaqo wasiir waxaan ku leeyahay xaaladda dalku ku sugan yahay inaad soo eegtid oo aad la socotid waxaan nusqaan weyn baan u aragnaa hadallada ka soo baxaya keligii ma aha wasiirka ganacsiga dhawaan isaga laftiisa wuxuu sheegay inaan waxba laga qaban karaynin waxbooda xukuumaddan inay tahay xukuumad ganacsi oo iyada laftoodu ganacsiga dhinaca saaraysa xukuumaddu waxa loo doortay oo loo igmaday inay iyadu daryeelaha bulshada noqoto ka dan yarta la dareemna noqoto laakiin lama arag xukuumad tan ka horeysa oo ganacsigii iyadu dhinaca saaraysa waxa loo baahay xukuumaddu inay iyadu isku balance karayso isku soo dhaweyso ayaa looga baahay okay waxa kaloo doonayaa markaa inaan ka hadlo horta Soomaaliland waddankii la oran jiray Soomaaliland waxaanu galnay xaalad recession baynu galnay oo ah burbur dhaqaale burbur weyn ayaa inagu yimid waxba wax allaali wax kala soconaya ma jiraan waxaanu aaminsanahay arrimaha hadda taagan laba sababood ayaa sabab u ah korkacooda oo korkaca in qiimihii shitaalkiina uu kaco iyo maceeshadiiba number one horta nolosheena dhammaanteed waxay ku xidhantahay waa shidaal hadday noqoto gaadiidkii hadday noqoto qeybaha kala duwan ee bulshada shidaal baynu ku soconaa okay laba siyaabood oo waaweyn ba haddaba jira oo sababay in qiima korkac shidaalku yimaado iyadoo ay xukuumaddu bedeshay standardkii silverta ku jirta shidaalka iyadoo ay bedeshay taasi waa qodob oo waxa weeyaan reason bay noqonaysaa koowaad talabaad waxa weeyaan haamihii kaydka shidaalka ee loo baahnaa ee dawladdu gacanteedii ku soo celisay iyadoo leh shacabkii baanu ka maarannay ee private ay gacanta ugu jiraan oo publica ku soo celisay boqolkiiba konton shirkadda Trafigura ayaaba loo xidhay haamihii kaydka shidaalka halka mushkiladda ugu weyn timid waa ka shidaalkii waddankeena iman jirayna waxa la yidhi shidaal nooc ka duwan ha laga dhigo shidaalka hadda waxa weeyaan aynu isticmaalo marka that's why conditionkaana shira Trafigura la siiyey oo loo xiray taas waa qodob waaye haddaba muxuu yahay xalka sixirbararku muxuu yahay waxaa looga baahanyahay xukuumadda oo aynu uga baahanahay laba bilood inay ganacsatada u sameeyso cashuur dhaaf oo cashuurta wixii ka soo import ay dakada inooga soo degaya la sameeyo cashuur dhaaf siiba qootal daruuriga waxyaalaha weeye nolosha lagama maarmaanka u ah ee dadku calafsanayaan maadaama ina waddankeen wax soo saar aanu lahayn dad productive ma lihin dad productive oo adduunyada la macaamilo wax geeya ma lihin waxba lama soo degno waxaynu cunno iyo waxaynu isticmaalo dhan oo dakada inooga yimaada waxaan oran lahaa cuntada waxyaalaha maceeshadoo kale laba bilood xukuumaddu muddo dhaaf ha sameeyo cashuur dhaaf ha sameeyo labada bilood cashuur dhaafka u sameeyo waxay tahleysaa waliba ganacsatadana marka ayaguna lagu tul kor joogteeyo iyaga laftooda marka cashuur dhaaf loo sameeyo qiimahana ha jabiyaan taas horta waa qodob oo waa xal weeyaan halka baad waxaan xukuumaddu ha hakiso tayeynta shidaalkan ay tri quality-giisa aanu eegina Trafigura oo haamaha shidaalka sidii awal loo wada isticmaali jiray ee private co-kale isticmaalayay ha loo isticmaalo oo meeshii monopoliga ka baxaya markasta oo monopoli ama koota timaado waxaa dhacaya walaal in shidaalkaas cid gaara ay wixii u xidhnaadaan kootadana qofku wuxuu ku qasbanaanayaa maadaama aanu plan B iyo aanu lahayn inuu dee keliya wixii ay Trafigura soo saartoba lagu isticmaalo taas walaba qodobka saddexaad waxa weyn haamaha kaydka shidaalka waxa weeye walaalo waa halkan shidaalka lagu shubayo waxa weeye shidaalkaasina mushkiladda ugu weyn waa Trafigura teeda labaad shirkaddan Trafigura maaha shirkad
قلها وكيلة اللهور كيني وشركة سفش الشرع درها أسوق وغش قيسانيس قلها وكيلة دهورني اللي بهور كيني قلها أنت بين اللي بهور كيني وحلاني قلها وكيلة ده اللهور كيرو شركة دن شرعية ده هل إيجو شركة دن وشركة أجنبية عدة ودن كينا مال قشاني سي أجنبية أهنا وحافي عن إن برو إن لإيجو سكرين كودا من بروفايل كودا إن لإيجو كمبين بروفايل كده مركا وحلا أوران كريا شركة دن متهلي كريسا إن بروفايل كريسو أديك إن تالك باهدا أي نو قبله أي إناسيسو taasina wasada tasdiixad waxaan soo jeedinaa wasiirka ganacsiga iyo wasiirka xigeenkuba inay marka tagaan oo suuqa tagaan oo qofkii ganacsadaha wuxuu ku soo iibsaday iyo wuxuu ku iibinayo ba la eego maanta kale waa maali aad u adag oo maalmaha u baahan in madaxdu inta bulshadooda dhex gasho wax weey cadaalad Cumar bin Khattab kale inuu baahan wadanka Suudaan la yiraahdo wax weeyaan rootida oo kaliya oo kacday ayaa sababtay in wadankii dhamaa isbeddel dhan oo xukuumadii baa dhacdo ay fashilanto waa hal roodi oo kordhay weeya waxaad moodaa xukuumadu markaa inay iyadu eegayso oo aanay arintii ka hadlaynin waxa leen xukuumadu arintan ka hadasho ha eegto wax weeyaan arinta sixir bararka soo noqnoqotay masuuliyadeedu xukuumadu saarantay xukuumadu waxa kaliya u igmanay ee aynu u dooranay wax weeyaan waa in ay set kareyso oo ay dejiso dhaqaalaha way taasay inuu dooro waxa jirto wax la leeyahay monetary policy iyo fiscal policy marka siyaasadii fiscal policy ahayd ee xukuumadu sad greenaysay dejinaysay ayaa waxa weeyaan meesha ka baxday marka anigu waxaan u arkaa walaal xalka kaliya marka meesha loo baahay waxaan in nidaamkeenii doorashooyinkeenii madaxtooyada la galo cid dalkan mushkiladan wax ka qaban kareysana inaynu doorano maanta inaynu codkeena ku bixino cidii aynu dooranayno war dhibaatooyinkan taagan yaa wax ka qaban karaya xukuumadu shan sanadood bay joogtay shanta sanadood ba dadku waxay macluul iyo dhaqaale darro iyo ayuun baa socotay marka waxaan u baahanahay bal cid xalkan haysa in lagu eego oo la keeno in u baahanahay maanta wareysigaygu intaas u daaran yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadii aan su'aal ku weydiiyo in dalku waqti abaareed buu ku jiraa sixir barar baa u dheer gurmadiyaha soconayo meel walba xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta kale si gooni gooniya ayay deegaanada u booqanay u tagaya idinku xisbi ahaan maxaa idin diiday inaad dadka dhex gashaan oo biyo dhaamintaas socotaan qayb ka noqotaan anaga qorshahayaga horta anagu markaanu nahay xisbiya mucaarada iyo muxaafid aanu kala nahay cidda dee xukuumadu waa tagas bay qaaday waa executive waa fulintii cidda loo baahan yahay mushkiladan inay xalka cid kastaaba mushkiladaha xal uma raadiso mucaaradka xal isaga loogama baahna anaga xalkaygi isagoo brogram oo qoran oo manifesto aban bulshada horkeenayna laakiin ciddii ummaddan u dhaaratay ee tiri anaga shaqadan qabanayna dirsatay ayaa haysa ciddii shaqadan aan u dirnay hadday ku fashilanto miiska mas-uuliyaddii ha ku soo celiso anaga barka nagala xisaabtano weyahay xoogaya marka isbaxaan leedihiin xukuumadu xukuumaddan waxay muuqataa mid ganacsiin maxaad aragteena halkaad uga jeedaa waxa la yidhahdaa aba school meel lama joogto warraysuma seegana sidaynu ognahay shirkadan trifeguro oo kale tuhuno badan baa jira hadday noqoto shirkadaha diyaaradaha hadday noqoto shirkadaha shidaalka tuhuno badan baa jira marka tuhunaduna waqtigooda way iska soo bixi doonaa waana inuu ognahay tuhunada qof ay daah ka saaran yahayna ma jirto waayo iminka mana loo sheegi karaa sababtay ku doorbiday trafiguro inay kaga ganacsato shidaalka maxaa loo eegay waxaa loo eegay ma capacity baa loo eegay ma waxaa loo eegay legacy-geeda iyo waxyaalahay soo qabatay xalqigeeda baa loo eegayaa ma sumcaddeeda loo eegayaa condition lagu doortayba ma garanayo marka in nidaam cid gaara lagu naasnuujinayo way iska caddahay.